ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib loo wareegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe iyadoo subaxnimadii hore ee saakay ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Hadaba wariyaheena degmada Balcad ayaa khadka taleefanka si toos ah ugu jira. Cabdullaahi, ku soo dhawow TV-ga Som News. Waa maadantahay sida aad sheegtay saakay dagaalkii iyo baraya waxaa degmada Balcad gudaha la wareegay ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyadoona muddo saacadood ay ku sugnaayeen degmada, iyagoo sidoo kale markay soo galeen degmada ay meelo fara badan oo ay ka mid tahay ilacadii raadi Balcad, sidoo kale xaruntii Qutaan arkay intaraadkiya degmada Balcad iyo weliba guriga maamulka degmada Balcad ay gubeen, hase haatee khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca ayaa inta la caqiijiyay lahaata ay aada u yaryihiin markaas soo galaantii maantay dhacay iyo khasaaraha uu geystay. Maxaa ka jira in ciidamada Al-Shabaab ee soo galay degmada Balcad inay maxaabiistii ku jirtay xabsiga degmada Balcad inay ka sii daayeen? Waa sida maxbuus fara badan oo ku jirtay xabsiga ama xarunta taliska booliska ee degmada Balcad ay ku sii daayeen kadib markii xarakada Al-Shabaab ciidamada ka tirsan oo maanta degmada Balcad la wareegay ay jibiyeen albaabkii weynaa ee ku xiraa ay ku xireen maxbuuskaasi saldhigga booliska degmada Balcad, iyadoo dhammaan maxbuuskii ku jirtay oo dimbiyo kala duwan loo heystay dhammaanba ay ka sii daayeen xabsiga kadib markii ay Al-Shabaab maanta la wareegeen degmada Balcad. Waxay sidoo kale ay qaateen maanta ciidamada xarakada Al-Shabaab dhammaan ilaacaddii raadi Balcad iyo dalabkii yilay ee ilaahay idaacadda oo degmada Balcad ay sidoo kale gudaanba qaateen weliba gaarigii idaacadda oo iyo xarunta idaacadda ee degmada Balcad. Wararkan helayna waxay sheegayaan in gawaari ay leeyihiin ciidamada Amisom ay gubeen ururka Al-Shabaab. Maxaa arrintaas kala socotaa? Xabsigan sidoo kale maanta dagaal ka dhacay deegaanka Hanshiir moodada xiriirisa degmada Balcad iyo jawaari soo dhacaysa oo inta badan bay qaraxyada ka dhici jireen ayaa waxa ay yidgooyin ugu dhigeen halkaas ciidamo kale ayaa ciidamada Amisom ka tirsan kuwaasu ku sii jeeday magaalada Jawaar xarun goboleedka Egir Shabeelle, iyadana sida inta la xaqiijiyey todoba gaari oo ay leeyihiin ciidamada Amisom ayaa halkaas ku gubeen Al-Shabaab. Gawaaridaas waa kuwa qaada raashinka ama wasaahida u qaada ciidamada Amisom. Waxaana wararku kasoo baxay deegaankaasi sheegaan in dhammaan raashinkii ama wasaahidii uu siday loo qeybiyey dadka ku nool tuulooyinka Gurineeyii ay u qaadeen Al-Shabaab. Cabdullaahi, hadda xaaladda guud ee degmada Balcad iyo wadooyinka soo gala dhammaantood xaaladooda waa sidee? Gudaan wadooyinka soo galay kuwa ka baxa degmada Balcad ayaa hadda waxaa ku sugan ciidamada maamulka degmada Balcad oo maanta dib ula wareegay kadib markii xarakada Al-Shabaab ay qabsadeen. Hadda magaalada Jubaland waa uu degan yahay, socodkii dadweynaha iyo gaadiidkii waa caadi, magaalada hadda dhaqdhaqaaqeed waa iska caadi oo waa iska kala socotaa, walow ay cabsiyo fara badan ay qabaan shacabka. Aad buu mahadsan yahay wariyaheenaha gobolka Shabeellaha dhexe Cabdullaahi Maxamed Xasan oo inooga warramayay xaaladda guud ee degmada Balcad oo ay subaxnimadii hore ee saakay la wareegeen ciidamada Al-Shabaab.